ciidamada komandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor oo toobar heerkiisu sareeyay ku qaata gudaha dalka gaar ahaan dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho kaasi oo ay gacanta ku hayso dawladda Turkiga ayaa waxa ciidamadan toobarka siiya macallimiin khibrad leh oo dalka Turkiga u dhashay dugsiga Turkisom ayaa ka mid ah dugsiyada ugu casrisan caalamka markii askarta la qorayo ayaa waxaa lagu qaataa aqoontooda iyo kartidooda iyada oo markaasi laga qaado imtixaano dhinac waliba leh oo isugu jira dhanka aqoonta isboortiga iyo tijaabo caafimaad oo ay maraan intaasi kadib waxaa u bilowdaa dibowga iyaga oo ay markaasi qaadanayaan tababaro dhammaystiran oo ah noocyada dagaalka iyo aqoonta ciidamada heerarkeeda kala duwan markii ay muddo sannado ah halkaasi ku jiraan oo ay tababar ku qaataan dugsiga Turkisom una dhammaada tababarka waxaa loo qaadaa dalka Turkiga si ay tababaro kale oo dheeraad ah kuna saabsan aqoonta iyo kumandooska noocyadiisa kala duwan ugu soo qaataan tababarkaasi oo ah nuucii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalo markii uu markaasi u dhammaado tababarkaasi iyaga oo loo soo dhammaystiray dareeskooda iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda waxaa lagu soo celiyaa dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah iyada oo markaasi cutubkii ugu horreeyey ee ka mid ah kumandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor ay ka qayb qaateen howlgallo dhowra oo dalka looga saarayay maleeshaadka Al-Shabaab kuwaasi oo deegaano dhowra lagu xoreeyey waxay sidoo kale ka qayb qaataan nabadaynta deegaano badan oo gobollada dalka ka tirsan oo ay qayb weyn ka qaateen dhowaan ayaa waxaa dalka Turkiga uu tababar ugu soo idlaaday ururkii afraad ee kumandooska xoogga dalka ee gorgor kuwaasi oo haatan qaarkood dalka ku soo laabtay una diyaarsan difaaca qarankooda Soomaaliyeed mid ka mid ah hay'adaha qiimeeya ciidamada adduunida ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan uu dhismayo ciidan ahaan iyo qalab ahaanna markaasi uu meel sare marayo sidoo kale waxa ay ku sheegeen warbixintooda in xukurrin ay sameeyeen ay ku ogaadeen kumandooska xoogga dalka ee gorgor ee uu tababaro Turkiga in ciidan ahaan ay yihiin kuwa awood badan isla markaana la mid ah ciidamada wadamada horumaray ee caalamka waxay intaasi ku dareen in ciidankan ay awood buuxda u leeyihiin inay haatan markaasi hantaan guud ahaan dalka oo dhan warbixinta oo dhowr qodob ka koobneed ayaa lagu sheegay in ciidamada markaasi looga maarmi karo amisom isla markaana ay ka awood badan yihiin ciidamo badan oo wadamada bariga Afrika qaarkood ah sida waddanka Kenya oo ay tusaale ahaan u soo qaateen maadaama ayaa lagu yiri warbixinta uu tababar fiican siiyo Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO hub casri ahna ay haystaan iyo gaadiid fiican oo markaasi aad u heersareeya laguna tijaabiyey howlgallo dhowr ah oo ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya sidoo kale waxaa markaasi lagu soo hadal qaaday warbixintan ciidamada kumandooska xoogga dalka ee Danab oo la sheegay in iyaguna ay yihiin kuwo markaasi fuliya howlgallo gaar ah oo ay ku tagaan deegaano ay ku sugan yihiin maleeshaadka Al-Shabaab kuwaasi oo ay markaasi ku qaarijiyeen horjoogayaal iyo maleeshaad isla markaana ay ku burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen taasi oo ay sheegeen in ay muujinayso tababarka ay qabaan oo ah mid aad u sareeya waxaa tababarkaasi la sheegay in markaasi ay gacan ka geystaan Mareykanka Danab ayaa waxay tababar ku qaataan gudaha dalka gaar ahaan dugsiga jeneraal dhagabadan iyo xerada Balidoogle oo saldhig u ah ciidamadaasi warbixinta ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya oo ah kuwa geesiyaal ah hadii ay taageero buuxda helaan inay markaasi noqon karaan ciidamada ugu awoodda badan wadamada qaaradda Afrika warbixintan ayaa waxaa soo saaray hay'ad markaasi magaceeda loo soo gaabiyo IMS oo markaasi fadhigeeda uu yahay dalka Mareykanka Somaliedo, muadil wafio
سن نعبك نعبك ما تدا وحد قلب سن وحد قلب سن أقارن ولقى أقارن ولن تأكلك يا هاي ودي أنا بكو غصو أقارن ولقى أقارن أقارن ورا وتشاد عنايا أقارن ولقى أقارن أقارن ورماك غصو دعايا وقري إذا ما دار لقى وبيحس بنو غصو وعدي يدك مدارك أقارن ولقى أقارن وعدي يدك مدارك Yeah.
qarin walaalka kulu ku yahay wadiya nagar ku qarso qarin waraba dhashada cunaya qarin waligaa qarin oo ka tirsan ciidan ka xooga dalka Soomaaliya waxa soo gudbaya niman adag oo ku kalsoon nafsadooda waxa soo gudbaya kuwa iyaga oo wata aragti buluugga ah oo babaya geçiyor Somali'nin şanlı evlatları geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç teğmen ve asubaylar waxa soo gudbaya awladi Soomaaliyeed oo sharaf leh waxa soo gudbaya dhalinyaro saraakiil iyo saraakiil xagaan oo Soomaaliyeed u guuxaya barkana Thank you.